laba war oo aan wanaagsanayn ayaa ku kulmay garaad jaamac garaad Cali oo ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland garaad raage garaad Cabdi Qani oo ah shakhsiga sandalada kala wareegay ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Saaxdheer iyo guud ahaan gobolka Sool isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ciidamada hoggaanta ah ee ku sugan magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool ayaa laba laba isugu soo dhiibaya taliye Maxamed Cambaashe warbixinteenna ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyay laba dhacdo dhigtiisu diiday ayuu marti gelinayaa garaad jaamac garaad Cali oo ku sugan magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxana markan soo kabuubtay hadafkii uu ku soo tabcayay 4 bilood ee ugu dambeeyay oo noqday hal bacaad lagu lisay mid dhalkiisina aanu muuqan taladiisii oo guul lagu gaaray hadanbayse waxa ay dhalisay khasaare naf iyo maal balse kaasi oo soo gaaray dadka ku dhaqnaa magaalada Laascaan maalinimo maalinta ay ka sii dambaysana waxa sii fogaanaysa himiladii uu lahaa oo ahayd gobolka Sool iyo Soomaaliland inuu kala fogeeyo kaasi oo xataa haddii uu Puntland ku biiro raali ku ah Mr. Jaamac ayaa markii ugu horeysay toddobaadka kan waxa war dhilali kaga yimi magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya taasi oo raisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay isku dhinac ka noqdeen xiisadda magaalada Laascaan oo 4 bilood ee ugu dambeeyay ka tagnayd waxaana ay sheegeen in ay Soomaaliland uu taalo oo iyagu aanay marnaba u gacan dhaafin weeraha kani ayaa waxa ay ka ahaayeen dhinacooda duubabka siyaasiyiinta isu bedelay ee bariga Sool kuwa ay dhagtoodu qaadan weyday Mr. Jaamac isaga oo ka qaba waqtigan xaadirka ana xulufaysi ka dhex baaraya maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya ayaa waxa u raacay shakhsigii sandalada uu siyaasadda uga xubsiibtay xaqa u lahaa oo waqtigan xaadirka ah Jamhuuriyadda Soomaaliland soo gaaray caasimadeeda Hargeysa iyadoo uu ku wajahan yahay dhowaan isaga iyo wafdi uu hoggaaminaya oo ay ka mid yihiin bara saabka gobolka Sool iyo sida oo kale xildhibaan Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon magaalooyinka gobolka Sool guud ahaan oo waqtigan xaadirka ah laga dareemayo dhaqdhaqaaq soo dhoweyneed oo loo sameyn doono garaadka iyo wafdiga uu hoggaaminayo talaabada tan ayaa noqotay mid kale oo aanu filayn garaad jaamac garaad Cali oo waqtigan xaadirka ah si weyn uga jahwareerisay waxana ay shaxdaasi soo gebagabeysay xiisadii ka taagnayd magaalada Laascaan oo 5 bilood ee ugu dambeeyay markaana waxa ay u muuqataa in irmaan lagu qaaday duubabka siyaasiyiinta isu bedelay ee ka soo jeeda bariga gobolka Sool dhinaca kale ciidamadii hoggaanta ahaa ee ku sugnaa magaalada Laascaan oo waqtigan uu gaag yari ka joogo ayaa waxa ay isu dhiibayaan taliye Maxamed Cambaashe qayb ka mid ah waxana la soo dhaweeyay dhowr askari oo ka soo goostay iyagoo sheegay inay raxan dambena soo daba socoto oo doonayaan sidii ay uga soo fakan lahaayeen ee ugu soo gacan geli lahaayeen ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Laascaan oo ayaana marti gelinaysa 18kii bisha May wixii ka dambeeyay nabadgelyo waxaana ay u muuqdaan jaansiyo siyaasadeed oo ay ka faa'iideysatay Jamhuuriyadda Soomaaliland inay madal dhaleen wixii wararaha ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.